waxa galabta garoonka diyaaradaha ee Ciqaal International Airport ee magaalada Hargeysa ka soo degay 23 qof oo isugu jira dhakhaatiir, kalkaaliyaal caafimaad iyo wariyaal ka socda waddanka Taiwan. Kooxdan caafimaadka ayaa gaar ahaan ka socotay hay'adda samafalka ee Taiwan Medical Corps. Waxaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka, hay'adaha samafalka iyo qaar ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliland. Ugu horreynba waxaa Aerial TV uga warantay socdaalkoodan Mrs. Cherries oo ah madaxa hay'adda Taiwan International Medical Corps qaybteeda Afrika. Waxaanay sheegtay in ay Soomaaliland ku sugnaan doonaan muddo 10 cisha, kana fulin doonaan adeegyo caafimaad cusbitaalada dowladda. Okay, hi everybody. We just come from Taiwan. We are Taiwan Luz Medical Peace Corps, and we like to come here to help the people, and we service the free the medication. Hope the tomorrow and after tomorrow, just come to visit us. Thank you very much. Mohamed Ibrahim Ali, oo sarkaalka suurageliye in dhakhaatiirtan Soomaaliland timaado, ayaa sheegay in aan ahayn kooxdan markii ugu horeysay ay timaado Soomaaliland, balse sanadii 2007 timi. Waxaan u sheegay in adeegyo caafimaad oo bilaash ka fulin doonaan hospitaalada dawladda iyo goobaha miyiga. Maanta waftigii loo yimid waa wafti mutadawiciin oo ka socda dalka Taiwan. Magacooda waxa la yiraahdaa Taiwan Route International Medical Corps. Dalka waxa ku sugan doonaan muddo 10 cisha, waxay tabaruc doonaan dadkeena xanuunsan iyo dhaqtarada cusbitaalada dalka ka wada shaqeyn doonaan. Waxay sidoo kale ka shaqeyn doonaan IDPS ka International Refugees Code degan caawin doonaan. Taiwan International Medical Corps koobaad ee yimaadaan waddanka. Sidoo kale 2007 waxay yimaadaan waddanka iyagoo fidiyay adeeg caafimaad noocaas ah. Sidaa awgeed waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta Taiwan Medical Corps ka kooban 23 qof oo ugu yaraan 15 qof yihiin medical specialists, inta kale yihiin nurses iyo volunteers la socda, inaan maanta ku soo dhaweyno waddanka Soomaaliland. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa muddo 10 cisho inaan joogno, waxaan rajaynayaa in wax badan dalka caafimaadkiisa kor ugu qaadi doonaan. Dr. Ahmed Ciil oo ka mid ah dhakhaatiirta Soomaaliland ayaa isaguna sheegay in ay soo dhaweynayaan kooxdan caafimaadka ka socda waddanka Taiwan. Sida Maxamed noo sheegay, waxay noo yimid team dhakhaatiir iyo isugu jira hawladana caafimaad oo Soomaaliland ay tahay markii labaad ay imaadaan, qaarna ay ku cusub tahay bay tahay markii koowaad. Waxay noo fidin doonaan caafimaadka, ayay waxay nooga qaban doonaan. Waxay tagi doonaan magaalooyin ay Soomaaliland ka mid ah, tuulooyinkan geyn doonaa, barakacyaashan geyn doonaa. Marka runtii marka laga imaado dhanka caafimaadka, iyaga laftigooda waxay u tahay dalxiis iyo dalbarasho. Waxaa ku jirta arrin kale oo maaragtay inagana caawinaysa, iyaguna ku dhiirigelinaysa inay dadka kale inoo yimaadaan. Arrinta caafimaadku kaliya maahay, waxay ku xitaa investment in lagu sameeyo dhakhaatiir laynoo dhiso waxyaaba badan. Marka runtii aad iyo aad buu mahadsan yihiin Taiwan Roots oo ka shaqeeya caafimaadka iyo nabadaba. Waan soo dhaweynaa Soomaaliland, ma ku soo dhaweynaa Hargeysa, ku soo dhaweynaa. Thank you very much. Mohamed Bashir Nur Greek, Aerial TV, Hargeysa. Adeegga cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo Dahab. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casrigaahi waxa uu ku sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama mise goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.